kusoo dhawaada border mills waa warshada daqiiqdii calafka xoolaha waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sida adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka border mills ay wax u waddo sidoo kale shirkadda border mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata daqiiqda shirkaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda shirkaddu maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda border mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkaddu waxaa bulshada soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran iyadoo wax soo saarka border millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa border mills higsi sare iyo hadaf lagu midoobay